Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Ku soo dhawaada xarunta tababarada cilmiga ee Salaxuddin Training Center. Xarunta tababarada ee Salaxuddin Training Center waxa uu bixinayaa maadooyin kala duwan sida Office Management, English, Computer Training. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Cashirkan waa cashirkii lixaad ee buugga MS Word, waana cashirkii ugu dambeeyay ee koorsada loogu talagalay ardayda Salaxuddin Training Center. Wixiga qodobka ku xiga waxa la yiraahdaa writing invitation. Marka invitation ila sameeyo invitation maxaa la yiraahdaa warqadaas oo kale, warqadaas sida ugu qurux badan, tusaale markii xafladaha arooska oo kale, hoteelada markii shir waxa lagu qabanayo, warqada yar yar la jarjaray, waad aragtaa invitation la yiraahdo, warqadaas baa la doonayaa in la sameeyo. Okay, bitchkiina cadaa inagay, qoraalkan iga saar, waayo waxaan sameynayaa marka ugu horeysa waxaan tagayaa meesha ay ku qoran tahay inserti, kadibna waxaa halkaa kasoo saarayaa waxa la yiraahdo shape baa kasoo saaraya, halkaa boxka yar baa lasoo baxayaa, text box baa la yiraahdaa, qoraal baa lagu qoraa, waayo textiga halkaasaan ku jiidaya, halkaas ayaan ku jiidayay, mouska anoo haya, mouska ma deynayo, halkaas baan kusii deynaya, maxaa ii soo baxay, boxkaasaa ii soo baxay, waa ujeedaa sama, boxkaasaa marka waxaan sameynayaa qoraalkaygii waan ku qoranayaa. Okay, dhaxdan ka bilaabayaa, horta ciwaanka dhaxda la dhigaa sooma, ciwaanka marka dhaxda dhigayo maxaan sameynayaa, waxaan sameynayaa anuu halkayga jooga waxaan dooranayaa qaybta hore usoo barateen sida loo bedelo qoraalka, mar dhex loo geeyo, mar gees loo geeyo, center baan ku dhufanayaa, center waka halkaasuu imaanayaa. Okay, qoraalka hadda waxaan dhahayaa tusaale xaflad aroos oo kale, waa tusaale ahaan. Okay, hoos markaan u degayo maxaan sameynayaa, inter baan taabanayaa, calaamada inter la yiraahdo keyboardka ka fiiri, hoos buu u degay soo ma. Okay, qoraalka marka waxaan rabaa inaan dhinacan ka bilaabo bilowga, markaan bilow ka bilaabo maxaan sameynayaa, halkaas waxaan ka dooranayaa waxa la yiraahdo lefty. Okay, dhinaci waa yimi soo ma, marka qoraalkaygii halkaasaan ku qoranayaa, waxaan dhahayaa tusaale mudane slash mirbu. Okay, shifti laba dhibcood, laba dhibcood meesha ka muuqataa, marka shifti baa qabanaysaa, laba dhibcood baa taabanaysaa, haddaa laba dhibcood keliya taabato xakad iyo dhibic isasaaran baa kusoo baxay, marka shifti laba dhibcood baa kusoo saaraysaa, kadibna waxaa sameynaysaa jiitin. Jiitintu waa maxay, shifti baa qabanaysaa meesha balaas keyboardku ku qoran yahay, diirinta ka dambeysa baa jiidaysa, haynaysaa marka halkaa qofka magaciisu ku qoraya, qofka kasoo qeybgalaya waaya. Intaa marka maxaa ku qoraysaa akhbaartii, tusaale akhbaartii baan ku qoraysaa. Okay, waxa maalinta jimcaha ee soo socota oo kale, tusaale sambal ahaan maalinta jimcaha ee soo socota dhici doona xaflad aroos kana dhici doona hotel, hotelka magaciisa markaa raacinaysa xxx, tusaale ahaan xxx banaaya, taariikhduna ay ku beegan tahay 28 waa maanta, oo tusambal ahaan bisha July, sambal ahaan baan ka wadaa 2002, taariikhda maanta ah cashirka duway. Okay, hoos maxaan ku qoraynaa, fadlan kasoo kasoo qeyb gal, kiyuu ma taaban karo sababtoo waxaan ku xirtay screen recording-ka aan shaashada ku duubayo inaan ku joojiyo pause inay raaxdo, marka hadaan Q taabto wuu istaagayaa. Okay, marka kasoo qayb gal kaagu waa inoo muhiim oo kale bis. Okay, waxa ay wixii inaan qurxiyo marka. Okay, markaan qurxinayo waxaan sameynayaa, waxaan ku soo darayaa, waxaan tagaa meesha la yiraahdo
bottom border baan tagayaa meesha ugu qoran tahay bottom border baan tagayaa kadib waxaan ka soo saarayaa meesha ugu hooseysa ah border and shading border and shading waxaan ku kasi dooranayaa meesha ay ku qoran tahay beige border baan kasi dooranayaa kadib waxaan ka dooranayaa meesha ugu hooseysa nan ku qoran tahay markii hore halkaas aad taagan tahay waa inaad beige border ka doorataa kadibna nan baa furayaa halkaas waxaan ka dooranayaa sawirka ila qurux badnaada ee marka aan jeclaysto tusaale geedahaas oo kale dhirtaas oo kale baan ku daasanayaa halka waa inaan furaa markaan doonaa inaan invitation ku yaryareeyo halka waa inaan furaa qaybta measure from cabir yacni ku cabir waa inaan ka doortaa tagaysta wax leedahay kadibna waa inaan okay dhahaa haddana okay waa inaan ku xijiyaa laba jeer way okaygu okay markuu sidaa yahay sidaa usoo galo halkaas yaad waxaasan ilaa hoos buu jiraa marka waxaa larabaa inaad la ekeysiiso bokiska text bokiska invitationka inaad la ekeysiiso baa la doonaya maxaa sameyneysaa waxaa sameyneysaa mastaradaas horta waa inaan kasoo dhexbaxaa bahalkan biliglahaasi waa inaan kasoo saaraa text bokiska ama calaamadaha hareeraha ujeedo ee dhibcahaas waa inaan ka qaadaa bokiska sidee uga qaadi karaa waa inaan halkaa ku dhuftaa marka halkaa anoo jooga waa inaan kalig dhaxa waa kasoo saaray text bokiska biliglihii waa inaan kasoo saaray dibadu yaalla kadib waxaan sameynayaa mastaradaas baan raacayaa mastaradaas laba midab bay leedahay meelna waa cadaan meelna waa bulug biibiya ah okay buluga hoose baan soo qabanayaa soo jiidayaa bal ila eg buluga hoose laakiin shuruud baa jirta marka buluga hoose soo qabanayo waa inaan ka dhexbaxaa wax la yidhaahdo text boxkan aan ku jiro ya tusaale hadda biliglaha text boxku ku jira dhinacaha waxaa kuu muuqda hee dhibcooyin baa kuu muuqda dhibcahaas waa inaan ka dhexbaxaa sidee uga dhexbaxayaa halkaa banaan ku dhuf marka uu ka dhexbaxay soo ma okay haddaan doonayaa marka mastaradii xagga hoose bal ila eg xagga hoose qeyb waxay leedahay cadaan iyo qeyb maxay bulug ah meesha iska qabanayaan waa inaan ka qabtaa hadda fiiri muuskaasi waa falaaro soo maaha waa inuu ii noqdaa laba falaarood waa inuu noqdaa tusaale markaa ku aadi eeg laba falaarood buu ii noqday soo maaha kadib maxaan sameynayaa waa muuskan ku qabanayaa dhab anuu haya oo sidaa u haya ma daynayo kor baan u jiidayaa waa kaxaynayaa kor baan u kaxaynayaa ma daynayo sideedaan u haysanayaa text boxka ay soo baxay soo ma ma daynayo text boxka afkiisaas hore baan kusii deynayaa meesha ugu hooseysa maxaa dhacay marka ila eg maxaa dhacay dii waxaa soo kacay ubixii quruxda badnaa ama dhirtii aan aniga ku wareejiyey ayaa waxa weeye soo baxay oo waxaa la ekeysiiyey text boxka dhinacoho dhan saasaan waxa weeye ula ekeysiinaya waay xaggana xaggaa laga soo qabanaya meeshaasaa ujeedid halkaas baan ku beegayaa markii falaar uu ii noqdo ayaan ku qabanaya haddaan qabanaya marka dhab anuu haya maxaa sameynaya waa kusoo celinaya halkaasaan kusoo celinaya markuu u dhawaado afka anuu saaro waan sii deynayaa okay waay haddii dhinacaasi marmar waxaa dhici karta marka labadaa dhinac inay isu keeni weydo maxaa sameynaysaa tagista bokiskaas soo qabo siday u qabanaysaa waxaad falaartaa dulgey falaarta dulge markuu afar falaarood oo kale jeeda uu noqdo ku qabo soo qaad tagisti bokiska afka u saarba caleynta afka u saar xagga sare iyo xagga hooseba okay dhinacaasaa kasoo durjiyay marka dhinacaasaa waxaa rabaa inaan la ekeysiiyo halkaasaan qabanaya mastarada afar dhinac bay leedahay maya xaggaa qaban maayo waa inaan markaan soo doonaya inaan soo dhaweeyo dhirtaasi waa inaan tagista bokiska ka qaadaa horaan u sheegay dhibcaha afartaa dhibcood ee ku wareegsan waa inaan ka qaada sidee u qaadaya waa inaan dibadda ku dhuftaa uu ka qaadmay soo maahan haddaan soo jiidayaa marka ila eg haddaan waxaa soo qabanayaa dhirtii weli ku dar afka u saar okay maxaa ii dhiman xagga hoose si fiican u eg maxaa ii dhiman xagga hoose waa ii dhiman xagga hoose weli waxaan soo qabanayaa waxaan soo qabanayaa mastaradaasaan soo qabanayaa waxaa kuu muuqda text boxkaasi inuu la ekaaday text box qurux badan baa kasoo baxay afarta dhinac waa la simay okay waxaan sameynayaa text box kale baan ku wareejinayaa marka si uu noqdo wax qurux badan si ugu soo baxo okay maxaan sameynayaa waxaan tegayaa meesha ku qoran tahay insert kadibna waxaan ka dooranayaa shape kadibna hadaay kan u ahaa hadda kanaan dooranayaa ila eg bal meesha wax ka dhici doono ila eg kaa markaan ku dhufto halkaanan ku qabanayaa eg markaa diilintaas
halkaasaaro ilaa halkaa geeyo meesha uu hoosays aan geeyo tii tagaysta boxka gudaha ku jiray baa bixi doona marka sidii aad ku soo saari lahaydna waa ku bari doona insha allahu taala okay waxaan sameynayaa halkaana ku qabanayaa waan ku jiidayaa si fiican ila soco si fiican igula soco okay okay tag qoraalkii iyo boxkii gudaha ku jiray wuu baxay soo ma ilaa soo celiya la doonaya anoo halkaygaas jooga yaan waxaan tagayaa meesha ay ku qoran tahay send to back xagga dambe u dir haddaan taabto fiiri haddaan taabto waxaa dhici doona qoraalkaygii may soo baxay wii soo baxay maasha allah okay boxkii marka invitationkayga muxuu noqday invitationkayga haddaan ku tuso bal si fiican u eg invitation qurux badan oo cajiiba oo frame uu ku dhex jiro qoraalka gudaha micno ma leh qoraalka gudaha wixii markaa ahmiyadda aad doonayso inaad ka hadasho adaa qoranaya aniga tusaale ahaan baa ka wadaa laakiin frameka aan saaray waa frame qurux badan waxaan isu keenay wareega gudaha ku jira iyo wareega dibadda jira iyo waxa weeye dhirtaas ama geedahaas aan ku wareejiyey waxyaaba badan buu leeyahay fiyoro buu leeyahay wuxuu leeyahay ubaxyuu leeyahay wuxuu leeyahay calaamada kuwa loofka la yiraahdo dhammaan adaa markaa dooranaya halkiiba kasoo dooranaysaa waxaan filayaa inaad u jeedaan qofkii doonayana isagaa samaysan kara way maxay nagu xiga invitationka markaan dhameynay wuu dhammaaday cashirkeenii qodobadii la sameynaya way dhammaadeen keliya wuxuu ku barayaa wordka iyo astaamihiisa buu ku barayaa qaybtaas waxaa la yiraahdaa file halkaa qaybta waxaa la yiraahdaa ogada saara waxaa la yiraahdo quick access toolbar kuwa hoose raybon baa la yiraahdaa magacyada ku tilmaamaya xaggaa sare title bar baa la yiraahdaa meesha ku qoran tahay document one title bar baa la yiraahdaa hadba xaggaa ruler baa la yiraahdaa waxaaso dhan isaga ku sheegsheegaya buugga aad idinka ka akhrisan doono insha allahu tacaala sawirkaasa ugu dambeeyey insha allahu waxaan rajeynayaa wixii markaa su-aaloo la fahmi waayey invitationkan wuu yaro adag yahay isku beega waxa ugu adag weliba frameka markaad gelinayso aada buu dhib badan yahay marka wixii aad fahmi weydo insha allahu xagga hoose commentiga igu soo reeb asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.